waxaan maanta idinku yeernay in badan waxaad arkayseen qola xukuumadda ahoo shalay ka soo noqotay nairobina ay ka hadlaysay marar badanna ay ka hadleen xukuumadda ay ka hadashay arrinta doorashooyinka. Waxaan doonayaa inaan bulshada Soomaaliland u caddayno arrinta doorashooyinka ee muddada badan marow ka jiro ama hadalku ka taagan yahay. Xisbiga Wadani marnaba kamay soo bixin in uu waqtiga ay doorashadu u muddaysan tahay inuu wax dooda ka keenay xisbiga Wadani. Taas bulshada waxaan u caddaynaynaa inaanu xisbiga Wadani doorashada xilliga ay u qorshaysan tahay inaanu marnaba wax dooda ka keenin sanadkan dabayaaqadiisana uu diyaar u yahay doorashada dhacaysa inuu ka qayb galo. Arrinta muranka iyo doodu ay ka taagantahay muddo 14 bilooda doodu ay ka jirtaana ma aha xilliga ay doorashadu dhacayso. Waxa weeye 14 bilood sidaad og tihiin muddo gaadhaysa waxa ay doodi ka taagan tahay ama muran ka jira komishinka maanta jira inuu baneeyo komishin cusub oo loo siman yahayna inuu yimaado. Arrinta aanu xukuumadda isku hayno muddada 14 biloodina waa labadaa qodob weeye. Labadii qodob oo ay bulshada iyo in badan aad aragtay iyagoo garoomada iyagoo ka sheegaya mahawiyada ka sheegaya in ay tanaasul muujiyeen, weli labadii qodob sidii ay ku bilaabmeen ayay ku taagan yihiin ilaa imankana wax tanaasul ah oo ay ka keeneen iyo wax gorgortan wanaagsan oo lagaga heshiiyeyna ma jiro. Arrinta komishinku waa kaasi waad ogtiin oo komishinkii weli wuu jooga. Arrinta saami qaybsiga komishinka qaybtiisa sida loo qaybsanayana iyadana waxba kama ogola. Marka labadaa qodobba sidii bay u taagan yihiin 14 biloodna way taagnaay. Waxa ay leeyihiin waanu ka tanaasulaynaa, dee waxay ku wanaagsan tahay inay ummadda u sheegaan iyaga oo qodobaynaya bal waxa ay ka tanaasuleen iyo waxa ay doorashada ay qabanayaan wadahadalkeedu taagnaa ay ummadda u sheegayaan ay dhowr goorna ka hadleen ay yidhaahdeen waanu ka tanaasulay inay ummadda u sheegaan ba ayaa haboon. Arrinta meesha taalla waxa weeye xukuumaddu waxayna leedahay xeerkii doorashada annagaa samaysanayna, komishinkii doorashadana annagaa wadana, shaqaalihii komishinka iyo hawshiina annagaa diyaarsanayna, wax allaaliya wax kasta oo doorashada ku saabsan annagaa qabsan annagaa dhammaystiranaynaa. Doorashada sidaa ku soo galabayna leeyihiin, haddaa diidaanna xoog baanu ku qabanaynaa. Arrintaasi waxaanu leenahay arrinta caynkaas ay leeyihiin, waxaan leenahay war arrintaasi arrin meesha taalla iyo arrin la-eg midna maaha, arrin Soomaaliland ka suurtagelaysana maaha. Doorasho xoog laguma qabto, doorasho RRU laguma qabto, doorasho military laguma qabto, doorasho nin quri ma qabsado, doorasho cid baa ku tartanta, doorasho cid baa wada gasha, doorasho cid baa ka heshiisa farsamadeeda cidda ay ka dhaxaysa ka heshiisa. Marka waxaan leenahay war doorasho xoog ku qaban maysaane, doorashada komishin inoo qabta oo aynu qaybsanno aynu ka wada hadalo ka heshiino, doorashada xilligeedii haynoo dhacdo, doorashada ka daaya hagardaamada ayaan leenahay. Nairobi bay tageen oo beesha caalamka la soo warramayna mayna, beesha caalamka waxa halkan ka jirana way ogtahay, beerna looma sheego. Beesha caalamka waxaan isku ahayna way ogtahay, labadan qodob inaan isku hayno beesha caalamku way ogtahay. Qodobo kale oo doorashadu ay leedahay saamo qaybsigu ka mid yihiin inay caqabad ku yihiin doorashada way ogtahay. Beesha caalamku ma aha cid qof soo warramo oo warkaa qofkaasi qaata sida ay sawirka ay ku muujinayaan, maaha. Beesha caalamku wax kasta oo halkan ka dhacana way ogtahay, waxaan isku haynana way ogtahay. Ilaa imika inaanay wax
wixii la isku hayay wax laga dhamaystiray oo laga heshiiyey inaan jirin beesha caalamku ay ogtahay marka beesha caalamku wax intigeed loogu tago been loo soo sheego aan ma arinta kale dee waxaad arkiseen oo shalay wasiirkuna ka hadlayay ayaamahana meelaha warwareegaysay in cabdishakuur iyo arrinkiisa in cabdishakuur maaha xukuumadda markii ugu horreysay ee la kulanto markan waa markii labaad bay noqonaysa ama markii saddexaad inta la hubo kal hore waxaa la kulmay haddaaya cabdilaahi abukor baa maka kula kulmay isagii mas-uuliyiin kale haddana dee wasiirka arrimaha gudaha la kulmay waxaa kaloo jirta dee rag kale oo mas-uuliyiin ah oo ka mid yahay ninkii sirdoonka soomaaliya haysan jiray sembolooshe inuu mar kasta hargeysa yimaado hudheelada hargeysa mid ka mida la dejiyo mar kasta xukuumaddu ay dejiso marka dad iyagu noocaas ahe ay dee la kulmaan mas-uuliyiinta xukuumaddu ay la kulmaan aan ahayn wuxuu baanu aragnaa inay misliin ku samaynayso arrintii qadiyaddii somalilan iyo wadahadalladii oo dagaalku meel aanu ku jirin dee ay ka daydayaan waxaweye tii ay ku eedaynayeen waddanina ay mar walba iyagu waxay iyagu faraax kula jiraan waddani oon marnaba sheegan ama marnaba aan cid kala kulmin inay mar walba wax iyagu gacanta kula jiraan oo ay faraax kula jiraan oo goob iyo gelgelinba kula kulmayaan in ay cid kale ku eedaynayan taasina waxay u muuqataa un waxay iyagu wadwadaan inay dadka reer somalilan ka qarinayaan marka waxaan leenahay soomaaliya waxay naga dhexeeya wadahadal soomaaliya waxaynu kala baxnay 1991-kii waxa isugu keen hadhayna waa inaynu dariiq cad iyo wado cad ku wada hadallo wado cadna ku kala inta isugu keen hadhay aynu ku dhammaysanno soomaalilan kama mid aha maamul goboleedada ka jira soomaaliya laakiin sawirka ay u soo qaadaysa xukuumadda maanta jirta ayaa wuxuu ka dhigayaa soomaalilan inay ka mid tahay maamul goboleedada soomaaliya ka jira marka ay siyaasiyiinteeda iyo dadka aan iyo iyagu waxay isku hayaan marka aad ugu dhex gasho leeyahay weliba wixii waxyaaba diblomaticali khalad ah oo dal kale inaad kaga dhawaaqdo jabhad baan u samaysanayaa iyo ciidan baan u samaysanayaa wixii adigu aad cidda ishaysaan aad kaga hortegi lahayd inaad miidiyaha isla soo taagto taas lafteed waxay tilmaamaysaa tamardarada iyo awooddarada halka ay marayso marka waxaan kusoo gabagabaynayaa wasiirka arrimaha gudaha ee nale xoog baan ku qabanayaa doorashada dee hadalka su-aasha la weydiinayo cid uma soo igmadin haddii tamartaasi ay jirto marka waxaan leenahay war miiska wada hadallada ee aynu doorashooyinka ku qabsanayno aynu kusoo noqonno waxa qadiyadeenna fool xumaynayana aynu iska dayno aada ba u mahadsantihin kama lunsana waddada uu u marayo qadiyadda goonisutaaga somalilan kama lunsana maqaaxiyahana kama baadhbaadho sida xukuumadda kulmiye iyo saaxiiyo afhayeenadeedu ay u hadlayaan kama maqaaxiyaha kama baadho arrinta cid baan meel ku marti qaadayaa iyo haddaba way marti qaadaan laakiin waxaan leenahay in waa dee arrin khaladabay ayay samaynayaan waxay isleeyihin way qarsoomaysaa way marti qaadaan hargeysa ku marti qaadaan hargeysa yimaadaan mas-uuliyiinta weliba mas-uuliyiin aan waxba ka goyin oo qadiyadda somalilan aan waxba ka qaban karaynin ayay marti qaadaan marka annaga nagama lunsana waddadaan u marayno goonisutaaga somalilan iyo qadiyadda somalilan nagama lunsana maqaaxiyahana kama baadhbaadhno meel hoosena kama baadhno marka waddadu way noo caddahay laakiin iyagu sida ay u wadaan dee waa arrin khaldan shacabka somalilan baana kaga noqon doonaa xisbiga waddanina ma qariyo meel uu cid kula kulmay iyo kulamo noocaasana ma galo magacaygu waa yaasir rashka xukuumadduna waxay leedahay waxaanu diyaar u nahay inaynu dhegaysano tabashada xisbiga wadani uu tabanay tabashadiinu maxay tahay aad sa tabanaysaan tixigtaanku weydiinaya waxa weeye gudoomiyaha komishinka soomaaliya waxay sheegtay in ay qabanayaan
doorasho cod iyo qof doorashadana ay gaarsiin doonaan gobolada Soomaaliya oo ay Soomaaliland ku dareen arinta iyada idinku sidee idin la muuqataa xisbigina wadani aan arinta koobaad waanu de waxaan isku hayno aan dad iyo afar toban bilood bi socotay aan waxaan isku hayna qodobo kooban baan isku hayna commission in la bedelo commission kala cusub imaado commission kala la qaybsado aan qodobna aan isku hayna kuwi baa wali taagin afar toban biloodna way socdaan marka aan diyaar doorashada waxay noqonaysaa doorashada waxa uu ay noqonaysaa doorasho loo dhan yahay marka waxyaabaha la isku hayo xeerarkeeda la dhamaystiro saami qaybsiyaa jira waxyaabo kalaa jira marka waxaas dhammaadaan bay doorashadu dee ayay doorasho loo sameeyey oo dee ay noqonaysaa laakiin doorasho xoog lagu qabanayo oo la leeyahay ciidamaan ku qabanna waan ku ajabinaa RRU baan ku qabanaynaa wasiirka arrimaha gudu ordayo oo isagoo tiisiba ay ku fashilan yahay uu leeyahay doorashan qabanaya arrinta dee khaladka ay waataa arinta gabadhu ay ka hadashay Soomaaliya de waxay arkaysaa gabadhu waxan ay farfaraynayaan xukuumada qolada xukuumada joogta iyo ayay arkaysaa laakiin de waa qof geed cidla joogo de uun hadlay baan waa arinaa Soomaaliland doorasho ay ka qabanaysaa Soomaaliya ma jirto doorasho ay ka qaban kartaa ma jirto marka de qof kasta inta meel istaago uu hadli karaa marka taa de ma wax xigmad ah ku jirta ma jirto Soomaaliland iyada doorashooyinkeeda iyo nidaamkeeda iyo sharciyadeeda iyo wadanimadeeda iyagaa iyagaana wax wada qabsanaya cid kalena uma qabato Soomaaliland Soomaaliyana Soomaaliland Soomaaliya ka mid ah ee caqabadku ah in laga hor qaado lana dhameeyo xeer wixii waa wixii fura ahaa waxaan waa dood halkii ka bilaabantay qodobadan koobaad ee keenaya in la wada shaqeeyo oo waxyaabaha kalena laga wada shaqeeyo ayuunbu ayay qodobadan u soo hormarayaan laakiin qodobada doorashada ku xeerani ma aha labadooda qodob waa qodobo fara badan laakiin qaar badan baa gaar ugu xiran madaxweynaha in uu talaabo uu ka qaado oo ay ka mid tahay saami qaybsiga iyo waxyaabaha la midka ah.